عيد مبارك كل عام وانتم بخير واجاك وحين سو غادني وحين سو روحنا با اينو سو رولينا با اينو سو فرحنا با اينو سو هه سو روحنا دبعنا اينو سو نفسنا با وحين سو غاني غنت يا غبغبدي برنامج كان عيد الفطر 2022 كان 2013 كان حدق مريم بروجكشن داوديال برنامج كو حيدي لسوتيني انا محي الدين محمد عبد الله يا danka decoration kan iga dambeeya waa amirka geeska amir decoration sidoo kale kamerada haysto marayay waxa hayay xidigaha kala duwan dabcan ugu horeeyo master xidig media production nageeye umar ng iyo waliba stellar haaji jey sahibyare oo soo noqday bil xaal ka qaatay danka kamerada dawdiyal fanaaniinta deegaanka Soomaalida kuwa ugu hadda kuwa daayir kuwa cusub iyo kuwa hore baad u arki jirtay ma barnaamijka martay ayaan ugu hayeen anaga dhamaantaano isku duban ayaa waxaan idinka tagaynaa heesta ugu dambeysa mustafa heestan ayaa laptop kuga haynaya maaday ku qusaysaa ma waanka kula jiclaaday bal nooga faalo een runtii mixdiin een heesta magacii doorto waxa la yiraahdaa dabayl baa la yiraahdaa dabayl ha way hadaan ahay dabayl iyo haadka samada duula halka aad ugu joogto habeen kama maqnaadeen kama soo habsaamin hooyo aad ku nooshaan hadda kugu yimaada marka aad ku qusaysaa miya qisay een runtii miyaanay ma qusayso een aan saaxiibannahay oo isla kara mustafa oo kulli waayo boorto waxba laga qaban laayaayo heesaha jacaylka ku calaacalka waa kugu badan yahay baalku wuxuu iska qiro inaadeer sooma ha caawa haba lagu qeyn waabeen ciida been lama sheego wuxuu iska qiro kulli waa habeen ciida aad iyo run ahaantii bulshada Soomaaliyeedna wax beena digameyna baran waaye een waa jacayl laakiin aniga ma dabcan laba qof oo kala maqan ayay ka warramaysaa in waqtiga dirdhabe aan joognay oo xaaskiisa dibada ay kaga maqnay ayaa heesta loo sameeyay markaadu booga dhayo sidoo markaa taabi ka halisay ahayd een sidoo kale heesta waxa lahaa oo markii hore een inaan ka u sameeyay macalinkaygi maxamed nuur kulmiye fanaan maxamed nuur kulmiye oo halkan ka salaamayo een ereydana waxa la sidoo kale maxamed mahdi aare een misiga macaanno waxa qulanay macalinkii weynay deegaanka heeno qaltabaajo aad iyo aad waaka codkuna dawaadiga codkuna miskiin sidaa kale ma ku raaciyaa waayi hore aragni mustafa dirdhaba inuu fanaanaha hadda maxaa ku qorsheysan 2022 ma soo rogaal celintan baad si adkaynaysaa mise dib baad u guran een kulli waxaan jeclaa in badan fanka waan ka soo nastay aad iyo aad een waan ka soo fadhiyay aad iyo aad laakiin hadda waxay ka dambeeyay horaa loo soconayaa la joojin maayo taayirka heestaas ayaan idinka tegaynaa dhammaantaan anagu isku duban waxaan idin leenahay intaas ayaan barnaamijka ku soo gabagabaynaynaa aan ciidno ila ciid aan kula ciido faamilkaaga la ciid ciid mubaarak kullun caam waanta bikhayr nabadgelyo. Hop, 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 cuisine, let's do it.
dhalatay tani la hadaysa inna kala horjoogti habeenka ma raagin anagu aan u qaban hab hab hab